ruux fadhiisanaya ee bismillaahir rahmaan rahiim asxaabteeda amal kayse waxay la joogtaa amina dhool horta markii hore aad iyo aad baan ka raali gelinay barnaamijkii maanta baaqday duruufo awgeed ee ilaahay baan ugu subxaana wa taala iyadoo idin faahfaahin doonta amina dhool amina laakiin ugu leenaa waxaan fadhiisanaa amina dhool aalo insha Allah waatan amina dhool way la joogtaa waxaan idin ballan qaaday maanta barnaamij la faahfaahin sidii TV-ga laakiin duruufo awgeed barnaamijku waan baajinay aan amina dhool waxaan sanaysay muddo dheer san horeyda ku sheegay dhibaatooyin far badan ba la kulmay lacag badan bay sheegaysaa ilaahay baa ugu wixii dhacay laakiin iyada afkeeda ka haysa hay amina waxa iska waran walaalo alxamdulillaah aniga waxaan sanahay laakiin xanuunkayga waqti ka waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliya oo ka qayb qaadatay xanuunkayga lacagihii laygu ururiyey intii kaashka ahayd oo maxay ahayd meel walba qaar dad lacag igu guranayo waa jiraan laakiin akoonka aqray ii buuxnaayaan lacagahaas ima soo gaarin laakiin lacagihii intii akoonnada la igu soo shubay iyo intii fanaaniinta kaba yare iyo ay ii keeneen iyo dalmar yare iyo laki iyo wiilkii university u fadhiyay Mareykanka marba magaciisa waa la caawintaas maya baafo Australia marka wiilkaas iyo dalmar yare iyo gabadha la yiraahdo farxiye kaba yare lacagaha inta ay iisoo ururiyeen ilaaha qayra siiyo lakiina waxay ka iyadana ka soo ururisay London iyo gabdha kaleeto waa arkay kilibkii alxamdulilaah lacagtii hadda waa gabagabo wax yarba ii harsan intaas yar in la iisoo dhammaystiraan rabaa amra dolar intaa qaadan soo walaal macaan walaal 40,000 baa dhiman oo dolar haa sax 40,000 baa aamina ka maqan waa maqlaysaan dadka maxaad dadka ka codsansaa kaliya 40,000 baan maaha waa 40,000 dolar waa sax marka 40,000 waa wax yar ma badna intii weynayd waa la soo ururiyey lacagta hadda waa dhaqaaqis kaliya ee dhiman 40,000 hadaan helo operationalas waa galaaya haddii ilaahay idin dadkayga jecel bulshadeeda jecel waa salaamayaan aamina maxaa tiri qof kale magacaaga ku adeeganaya inta magacayga ku adeeganaysa oo lacagaha igu urursanaysa waxaan leeyahay ifi aqri idinma saamixin aamiin ya rabbal caalamiin ma la saamixin idinma saamixin iyadaana nool aamina way nool shuulimaystiil alive waa noolahay laakiin joojiya lacagaha igu guranaysan intaa waa la ikiisoo sheegayaa meel walba ka guranaysaan lacago magacyadiina inaan sheegaha igu kalifina joojiya anigu inaan wax walba asturaan jecelahay joojiya lacagaha igu guranaysaan ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa lacagaha dadka igu guranaayo oo kaashka ah ha u soo dhiibina laba akoon baan soo saartay labadaas akoon anaa iska leh wixii aa igu caawinaysaan labadaas akoon haddaan idiin sheegayaa oo aan dib u duubaynaa labadaas akoon iigu soo shuba inta dhaman inaa ii soo urursaan insha allah biidin kariim anigu aamin waxaan ku oran lahaa dadkii aad la wakiilatay ka warmad kitaabka gacanta ku dhisaad qof kitaabku marka lagu dhaariyo uu ka baqayaa kitaabku qabanaya muugta intaasan soo jeedin xaqiiqdii intuu adnuurtaa ka haray hadda kaa yeelaanba walaal hadday qofku markuu wax dhaco masagaaba kitaab usoo joogsanayo kula tahay usoo joogsanaya laakiin kitaabka waxaa ka xun ilaahay wuu ujeeda qof walba wuxuu samaynayo home cable tv nokii barnaamij kuu samaysay home cable madaxooda allah raajiyo sharaf gaar ah tv qaali ah oo aad iyo aad ii caawiye waaye haddana waxay ii ballan qaadeen mar kale inay ii sameeyaan inta hartay in iyaga ay ururiyaan iyada iyo abaalkaysi waxaa idiin ballan qaaday aniguna inaad la socosiyo maanta xaaladda aamina dhool horta barnaamijku inuu maanta baaqday duruufo awgeed duruufo uu iska daynayna gaarigeeda xitaa maanta la jabsaday usha mar labaad maxaa gaarigeedi waa la jabsaday maanta xoogaa burcad baana heshay waa ka baxaynaa laakiin insha allahu tacaala ilaahay waa jira kulli ilaahay qof walba ka sarreeya subxaana watacaala waxaan aamina dhool u rajeynayaa inuu ilaahay khayr 40,000 ee dollar aan u dhammaystirno asxaabta facebooka bilaa calaykum dad kalena gacantooda wax dambe wax ku urunaya maya qof aniga magacayga qofka ugu soo dhiiba qofka lambarkayga xataa meesha soo saaray labadeeda akoon baan soo saaray
labadaas akoon YouTube ku jirtaa hala igu soo shubo dadha aaminina dad aamin male sax dad aamin male dad aamin male meedke mariya ka furtaana ku uri meedka subhanaka ya rab ilaahay Soomaalida dad meedka mariya ka furtaa jiray meedka mariya ka furtaa laakiin kuwa lacagaha igu urursana ina ka dambeeyo soo madhici karto isaan oo anaanay ayaga aaso anigana akoonka aqir over drawing kugu jiray waa ii buuxiyeen waxaan ku soo qalay hooshi is heshiis aamina dhool waa fanaan qarno Soomaali qofkaana garanayno let me tell you qofkaana garanayno tii garanayno ha garto waxaan ka fogaada waxaan idin sheegay walaalayaal arruur baahsata aamina dhool waa gabadh waa fanaaniinta anigu fanaaniinta ugu jecelahay ee ugu qalbiga wanaagsan ee daacada waligaa maanta fanaan uma ururiyeen ama waan soo istaagin laakiin jacaylan ku qabiyo wanaagan ku hayo amalkaysahan ba wallahi ugu kaliftaan mar walba dadaalkayga muujintan muujin kalo ilaahayna ku barakeeyo walaalo imaanaa qoraya xaajigaada weydiina insha allah tacaala awli waan ku jireynaa inta 40,000 ee doolar u hadhay aamina dhool ilaahay baa ku dhaarshay walaalayaa billaah calaykum aan u soo dhamayno aan isu saarna boqol inta ku jirta adigana sadaqad bay ku noqonaysaa dadku sadaqad xitaa ma sheegaan akoonkeeda kusoo qoraya walaalay keeda ugu soo dira khaaska ay leedahay waa ta aan way fiqid ila joogta wallahi xitaa taagnaashada waa ku dhib laakiin hawada waxa waxba inagu dhacay subxaanallah wax xaroon baa nagu dhacay laakiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala u deynayna waxa inagu dhacay oo lacasaan takna u sheegay oo waa khayr lagu waxaan saaxiib xubbu sheegay oo shar lagu ku deynaa aayada quraanka ilaahay khayr intan baka waday in gaariga laga jabsado caawa oo dee wixii jabsaday is ogihiin ka marduu baadhis aska timan u sheegna insha Allah waa lagu maqan yahay waxna waan arkay maanta waxa ka marduu hoos laga soo arkayse waa arkay hada qof aan ogeyn weyn aan live ku jiro marka waxa laga yaabaa xitaa qofka maanta diidan in arintaas gaariga laga jabsaday inay xitaa arintan la faaqdo laakiin in Allah macsaabir ilaahay baan ku deynaa subxaana wa ta'ala isha ilaahay baa ka ku deynaa oo ka baxayna halkaas akoon beled aamina dhool haddaa cid kale oo maqashaan magaceeda isticmaalaysa ama aaminaan wax u wadnaa nin gabadh ama rag ama oday qof walba ha ka yeelina dad wasay sheeko dadka meedka kala baxayaan bay tiri aamina meedka mariya ka furtaan subxaanallah ilaahu nag ilaahu ya naga furo nakoono xanuunkaygay ku adeegteenay anaaba layga adeegtay subxaanallah miskiin jiradeeda inaan baa marba soo hadlo soo customer-kaygay aamina dhool magaceed waa tii si fiican u bilaashay aan inanta maxay farxad kabayra inanta kale iyaduna lucky iyo lucky inanta murtiile noo xukeen 200 murtiile murtiile raha waa dadaal universal maxay kaan tiiga dhamaa ka hor gelisay 900 baan allahu akbar allahu akbar 900 baan ku kana baafana todoba kun oo dollar ha sidoo walba sidoo walba wakiishay si sama mushkilad ma aha wixii lagu keenay la ku barakee 40,000 kun baan ka noo daray ku hayo oo labada kaliba lagu yiri laba kaliba isuu kaliba ya walaal waxba ma aha Allah ku daa wixii lacag igu urursaday ilaahay baan ku daayay aniga waaba maanta markan barnaamij galay odob ay la saado aniga ku sheegay dad badan baa ilaahay yoomu hada illa hadda urursada bentis ma aha xalay rabta xal wadaq ma waxa kale waxa baldu ma qad badri yar koob buu waxa qaateen maal buu aad gar oo ku kul baldir buu taa baldir buu taa hasbunallah waan maqla wallahi been ku sheegi maay xaqiiq ma kuntu sheegay ilaahay baan ku daayay ilaahay baan ku daayay waray haygu adeeganina yaa xanuunkay idinku soo wareegini wallahi amna ilaahay baan ku daayay wixii igu adeeganay xanuunkayga ku wareegay الله اكبر الله انا كوريتي
محاكذا فرنسا فنانين تهدي دي فرنسا بسكو فرنسا عشان تكتب عليك فنانين تيدا وحبا ما أودان لا مراكنا وسوى بالليل ويودد علينا حب والله سوى ويودد علينا انت هدينا وحبا جابرك ليا وحي كانت سديدي طبان كله لك أبان السلام عنا ولا شيء لك خير على أقصي لك خير على أقصي أبقي ماشي قصة وحي قصة وخير على أقصي مبدلو ينصي طلب وحي كبا يري كبا يري إيو دال مريره ما شاء الله الهي بركه يكرم يدقدر تشواكا ويك ار مقعيس مر بو الله هو عجيب يدقدر تش الله يعطيك درج الله يعطيك درج الاخر واويل وراكسن وضاعه ضاع صح لا يكفي وصو صو دعي ولاالو كليي نقوا وديار لعقت بلدوريا كليي لعقت كليي برفضوا من صلبه داك ما شفت فيسبوك وقبل مريت بجوكا marka kelidaas 4000 ba ka haday 4000 oo dollar ba haday hada 4000 ba haday intii horo dhana waa intii kala wala 70 dollar waa haya ha marka 4000 kaas ayaan oo haday een account number kuma ugu xilinka saxaj sagaay soo maqan nadi account kuma account hadan dibid ku sheegina account number ka insha Allah taala si fiican ina ku qorto ما كان قرنا هذا وقرنا قرنا لكن مسك دا واحد في عندنا كدغنا بيس كدغنا مركا وحنا هلكا وتاغنا ما انت ترى جري كل ويدا امس كل فرصه منها كان في السنه الاولى سو فرصه اي فرصه كذا هو مسك عنكم قبلني مركا اسك فريسو هي ما هي كلا كده رجعوا هلكا انا كغرغس لا ادي كل وين ما انت ها الحمد لله من اي مركا ولي محد كوعلي انصدفك ولي انت كبدنيت با وايسا اوروريان الهي قير حسيو حدي ان شاء الله وحا نيديده وحا كو جيره ايدو افرت كاس ايسو دمهستريين او انا ان انت دوفاي ان تغي جرملكي سو داووباي يا سلام انا فرحت امري حتى ولي قعنت هذا هكا عيد ما ارق ما تصا قعنت يدا ها ما انت بالله عليك والله يربضو كوغو xidid kuga jira daawada ilaahay baan ku dhaarshay qof been sheegay si iyo qof la telefoon ku deetri jo waaragtan halka aamina xidid baa ku jira xidid waxa ku jira mashiin baa ku jira saa u gariiray markaas qacanta u saartid oo ku halka erbada laga gelinaya aamina ilaahay baan ku dhaarshay inanta ka war arur badan haysta nin fanaano aan naqab jiray kulu allahuna xaso qabrigiisa hanu raisna waata halka xididka uu boodayo xididkaas qacanta erbada waa irbad laga galiyay weeyaan walaalayaal kamaradu inaga gooda laga yaaba waa aragtaan wallahi waan naxmad maanta tifsta wan fadhi kale way kamarad inna lillahi wa inna ilayhi halka irbad laga galiyay somal walaal maxayne halka waxa ku jira midna halkan ha aad iyo aad tuba ku jirtaa halkan tuba ku jirtaa xidada marka ayaal inta wax ka badan idma tusi kale aanu runtii waa qiroonay waxaan doonayaa walaalo inay saasan ku gabagabeeyay barnaamijka aad baad in jecel yahay salaam aleekum waan soo dhigayaa lambarka walaalo sida iyo nabadgelyo walaalo waan maxsanahay bye bye